الله سبحانه وتعالى وحو إنو غور رمي قرآن كريم كا سيدو وابو ريكون كان بشر كملائكتا إيا مغلوغات كالي هدو مغال كان وحان إنو كوغسو قدبنينا نين لغو تريو إنو كميدي هاي فنانين تاكو وغو فوشحن إيكشو جيدا دالك يوغاندا أو مرسد دحاد آبا نغضي مقعيقو محمد عيسى فلن هدي أنو عصبتا أو آذن هوري سبسكريب إنو غسارين ماان دينو سارسي أدو لسو عطو مغالا دينا أبا غالا سببي وانين أفرطن إيو تدبسان جرعا أو يوغانداسا نين كاني أيا كميدا فنانين تا رير يوغاندا وحونا فنكا كوچيري مدو نين كاني أيا هوري أسو غورسدي حاس وحونا سو دالي لبا عرور وقتiga سي أيا لشيغا إنو أها وقت فقري أو وح حولا أو أوصن لهين لكن إمن كا كان من نغضي مالقبين تا دالك يوغاندا هدابا نين كاني أيا غورسدي غبر لغو مغا عابو keta namanda gabadhaasi oo cunigii saddexaad u dhashay asagoo 47 sano jir ah gabadhii ugu horeysay ee uu guursado oo labada caruur u dhashay ayaa lagu magacaabaa Keti Godvari waqtigaasi uu ahaa nin sabool ah oo aan xoolo lahayn kadib markii uu xoolaha yeeshay oo ku darsamay maalqabeenta dalka Uganda ayuu iminka wuxuu dhalay gabar hadaba ninkani ayaa waxyaabo badan sameeyo oo waxa uu ku helaa dhaqaalaha majaajilada heesaha iyo waxyaabo kale oo markaasi dadka caalamka ay ugu soo bandhigaan asagoo markaasi u noqday nin lagu madadaasho daawashadiisa dunida ayaa waxa la qabtaa tartan kala duwan ayadoo dadka tartan kasta oo nooc walba loo qabto ninkan abagala sababii lagu magacaabo ayaa 2002 ku guuleystay ninka ugu falxun dunida ilaa iyo 5 sano ayuu watay koobka fulxumada dunida 2017 ayaa waxaa ka qaaday fulxumada adduunka ninka soo jeeda dalkaasi Zimbabwe 5 sano markii uu adduunka dhan u heystay dhanka fulxumada dadka dunida ku nool qof aan ceeb la ahayn ma jiro dadka qaar waxay isku hayaan inay ceebahooda dayac tiraan oo ay dhaqaatiirta qaliinka isku qurxiyaan halka kuwa kalena ay naftooda ku kalsoon yihiin kuna faanaan fulxumadooda hadaba ninkani ayaa kamid ah dadka ku faara fulxumadooda ninka kale ee ka qaaday 5 sano kadib fulxumada adduunka ee lagu magacaabo William Museveni ayaa loo calaamay saaray 2017 in uu yahay ninka adduunka ugu fulxun ninkaasi oo Zimbabwe ka soo jeeda waxa uu galay tartan adag si uu ugu guuleysto waxa uu dareemayo farxad isagoo ku faaraya fulxumadiisa hadaba dadkani ayaa dhaqaale aad u farbadan ka sameeya abuurista Allah oo u abuuray waxaan intaas ku soo gabagabeynayna muqaalkani gaabna ee aan kaga hadlaynay fanaanka adduunka ugu fulxun oo cunug loo dhalay waa ku maasantiin daawashada muqaalkan fadlan hadii aad ka heshay share garee si aad dadka looga faa'iideystaan like ino saar subscribe ka naga ilmaamin maadsanid